أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند قصة دوالة وركز وحنمي على سيدة ميديا واسوحن مجمعة خطبة حساسية ينوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية حسن شيخ محمود أو لغفر مروجي كراس تبيشي سيسلام مركاسين dilaaga qosla faad yasiin haaj daahir ayaa qorsha halis ah u dagay madaxweyni hore Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud ayaa gabi ahaan bal dhaafiyay kuraasti beeshiisa ayada oo aan laga tixgelin doorashada iyo go'aamada laga gaarayo afarta kursi ee beelaha uu ka soo jeedo madaxweyni hore ayaa wax la tashi ah laga siinin dhamaan kuraasta beelaha waaysle ee galmudug halka musharaxiinta kale ee ka soo jeeda deegaanada laga tixgelin waayay kuraastooda dhawaane maxamed abdullahi farmaajo dilaaga qosla faad yasiin haaj daahir iyo qorqor ayaa u tashay سيداي اوغاتي على سيدا ميديا كرسيغا قدن بيهي بيلاها او كسو جيدو حسن شيخ محمود او دور شديسو قبسو ميسو شان اي لباتن كبشاني ايا سيگار اي لوغو حيري عبد الرساق حسل او واتو تاليه هور اي نسفة دياسين حاج داهر اسلام مركاسين ديلاغا قسل ايا وعاكو مري ننك آن واتمو ياني ان ان خفك للاسيب دونين تا او معنيه دا تهي ان حسن شيخ محمود بناك اللو لطوري حتى كراسل جفديسة arrimahan ayaa banaanka u soo saaray dagaalka tooska ah ee madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor uu la galay madaxweynihii hore oo ay si weyn isku hayaan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaadi dhawaane maxamed abdullahi farmaajo xasan sheekh maxamuud ayaa ka mid ahaa xubnaha diidan inay la kulmaan qorqor dabayaaqadii sanadkii dhamaaday xilli ay taagneed xiisadda siyaasadeed ee culus oo u dhexaysay farmaajii ra-iisul wasaare Roble oo la dhinac ahaayeen mucaaradka sidoo kale waxaa arrintani sii xoojinaysa doodda ah in madaxda dowlad goboleedyada ay saameyn xoogan ku leeyihiin doorashada golaha shacabka oo ahayd in loo madax baneeyo odayaasha dhaqanka si kastaba qorqor ayaa kuraas dhowr ahay si qaawan ugu boobay xulafada farmaajo Fahad Yaasiin kuwaasi oo qaarkooda ay ka dhalatay xiisad xoogan hase yeeshee ugu dambeyntii loo meel mariyey madaxweynihii hore Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ayaa gabi ahaantiis ballan dhaafiyey kuraasta beelahiisa isla markaasina wax wada tashi ah aanan lala samaynin dhinaca kale madaxweyne qorqor oo kursigiisa u ogolaaday Sabriye Shuuriye iyo doorashada dhuusamareed guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa qaaday tallaabadii u dambeysay ee lagu soo gabagabeynayo doorashada kuraasta taala degmada dhuusamareed kadib markii ay shalay galab shahaadooyinka musharaxnimada guddoonsiiyeen musharaxiinta kursigii u dambeeyey gudoomiyaha guddiga maxamed daahir guuleed iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal axmed safiina ayaa si wada jir ahi shahaadada musharaxnimo u guddoonsiiyey cabdi saabir nuur shire oo ah wasiir ka tirsan galmudug iyo saciid khaliif xirsi oo ku wada tartami doona kursiga hobe eber todobaatan iyo kow waa kursigii u dambeeyey ee yaalla dhuusamareeb ee la diiwaangeliyey musharaxiintiisa waxaana kursigaani horay ugu fadhiyey cabdi saabir nuur shuuriye oo ka tirsan xukuumadda axmed cabdi kaari qorqor cabdi saabir ayaa kol hore dib loo dhigay doorashada kursigaani waxaana muddooyinkii u dambeeyey socday olole xoog leh oo ay wadeen asaga iyo saaxiibadiisa si qorqor loogu qanciyo kursigaasi uu mar kale siiyo cabdi saabir shuuriye dhinaca kale cumar finish oo shaaciyey in muqdisho ay ka jirto arrin ka halis badan qaraxyada dalka guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish oo khudbad ka jeediyey kulanka dhacay degmada dharkiinley ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka ee magaalada muqdisho cumar finish ayaa sheegay in maalin walba loo soo gudbiyo xogta qaraxyada iyo dilalka ka dhaca gudaha caasimadda balse wuxuu tilmaamay inay haatan ka halis badan yihiin dhibaatooyinka ay geystaan dadka isticmaala maandooriyaha sida uu hadalka u dhigay degmooyinka gobolka banaadir dhacdooyinka ka dhaca maalin walba wixii dhaca 4-20 saac waa laysoo gudbiyaa ayuu yidhi qarax ayaa dhacaya madax jibis oo bastooladley ayaa dhacaysa waa laysoo gudbiyaa ayuu yidhi waxaasi wax ka khasaaro badan oo aan la ogeyn ayaa jira waa dadka daroogada dhibaatooyinka ay geystaan ayuu yidhi duqa muqdisho sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in dhibaatooyinka maandooriyaha ku hayo bulshada ay 5 jeer ka badan yihiin falalka ay geystaan kuwa isqarxinaya ama wax dilaya inta qof daroogaysan uu dilay ama dhaawacay ayaa 5 jeer waxa ay ka badan tahay kooxaha kale oo isqarxiyayaasha ahi dhibaatada ay geystaan ayuu raaciyey duqa muqdisho ayaa fariin u diray dadka soomaaliyeed wuxuuna ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka maandooriyaha iyo kuwa cadowga ku ah nolosha ummadda soomaaliyeed hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo todobaadyadii u dambeeyey ay kordheen dhibaatooyinka amni darida ee ka jira caasimadda oo ay haatan ka socoto doorashada guud si kastaba maamulka gobolka banaadir ayaa bilihii u dambeeyey waday wacyigelin ballaaran oo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa maandooriyaha iyo kuwa ka ganacsada si kastaba ha ahaatee qof kasta oo maandooriyaha soo caba maskaxdiisa ayaa doorsantay isla markaasina waxa uu doonayaa
إن أو جبده كفصلو أما بقول دلو فضلا دب أدور كيني هري إيه على سيد الميديا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيد الميديا وين سلامي بركة قدبي أو يو قدبي دفع الله بده هاي كافة هذه توالدك وعيار هيان هاي فهذه توالد إيه وعيار مي قال هير كل قال دب كده نطول لايو ومال بلوك تتاجو ومال أمسك كل شيء استيجو مثل هنا الرابع مثل روسيا هل كان كذا مثل بلاد اللي واقف روسيا ما هرو شري واحد ساي واحد شري واحد حقيقي ما أعرف ليش شو كان واحد من كذا مثل بلاد واحد سو هل كان تلاقى لهم سمح قبل سارة قال دارم بير ورجع ده من كهوي إير ما اللي كلا واحد يلسان ورجع هوي وقول بي أدفع لهم بعد إن ساس ساس نالا يمين ما مر ولي كين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيدة مادية وعدي السلامي بقولك يا طبعا كي عفرت قرآن كي عدد ديس آياء ذيك السلامي إن وحان هاي هويو صوماليات ومتق أنا عربتو إني إنت ثالي كديبتو وحان لاي هاي هير بلد ويني الله إذين نحريستو أدو ما أنت تدوشي نكو قاتي إن فهد ياسين إن حل ديوان ما أكركي نكو قاتي قرحينا او ايدين دمعسيي او بارك ايدي كاقوي مركا هير بلد وينا وحان لايه هاي نين كاني هالاقا ارصدو هالاقا ارصدو اللين ماانتا وحواي هورتو حاليرين مدي دا قعان تادو كجوختو هادي قعان اسلاميات او قشوه كجويسا صحواي داد كينا داد كميدا ايا هورتو لجرا نين كاسي مبان ما اقانا انيقا سوماني دا وحوكو هستن نين كاني haddaanuna ka daraayaaba haduu noqdo muxuu ahaay xil dibaan dawladeed oo ka sii daraaya Soomaali halaha u dhimanna haddaan u dhameystiraya ninkaasi asiga iyo muxuu ahaay ii sheegeen farmaajo waxaana idin leeyahay ma taqaanaa yacni geeridiina ilaahay qeyraha ka dhigo wax kaloo dhihi kara male waayo haddaad gaal jeceltiin iyo xawaadle ninkaas iska qaban weydeen ya ciidan oo keensaday ka xoog badan dadka waa la ogyahay laakiin ana waa dhimaalahay waa dhamaalahay dhimasho dhiman iyo ma dhaanto waa dhamaalahay ma fahmeen heer bulad weyn horta meesha saas uga tagaayaan waxaan kaleento aan la hadlayaa in dadka xamar ku nool dadka xamar ku noolow maya ka baxmaaniye haddana si fiican ay walaal dhagax iyo qarax iyo adduunyo ugu dhameynayay laakiin iminka ayaad ka sii dareysaan iminka ayaad ka sii dareysaan haddu Fahad Yaasin xildhibaan soo qaatay kana ii sheegeen dhoohane dhoohanana ma taqaanaa maanta oo madaxnimo oo raadin oo hooyo sida oo Fahad oo u helay ayuuna farmaajo u helayaa dadka xamar jooga ama awiyaha xamar taagan waxaan leeyahay dardaarma waa idin dhammaatay dardaarma idinkoo nool idinkoo nool ayaa maanta niila dhaxlay oo dhihiina shanta yihiin ayaa niila dhaxlay ya waxaan maqlayaa hadda yacni qaar oo xildhibaan muxuu ahaay mucaaradka inay tuugsanayaan Fahad Yaasin iyo farmaajo inay tuugsanayaan ilaahay ayaa idinka tabay taasi ilaahay idinma ka tabin idinku idinka tabay ya raali la'aantiina idinku ka tabay isku talansiin la'aantiina ayuu idinku talag idinku ka tibay ma fahamteen waxa waaye hawiyow waa idin dhamaatay shala waa niga la baqi jiray laakiin maanta wax alla waxa tihiin waa la ogaaday hawiyow waxa tihiin waa la ogaaday maanta ma fahamteen ina biriga aad ma taqaan u kala dhumanaysaan Fahad Yaasin iyo farmaajo u kala dhumanaysaan ma fahamteen ya waxa idin leeyahay jabkiina jab Allah idin kugu daro wax kale oo idin dhahay male shacabkana Ilaahay haw naxariisto kii ka fakalna waa la arkaa kii joogana waa la arkaa ma fahamteen marka hawiyow sidaas idin kugu dhameeyaan qalaas waa idin dhamaatay waa idin dhamaatay haddaba maanta aad muxuu ahaay Fahad iyo ma taqaanaa farmaajo u kala ordaysiin idinkoo Ilaahay aqli iyo aqligiina wama aqaanani meelo ka shaqeeyo ma fahamteen marka madaxda hawiye waxaan leeyahay Allah idin raxmado Fahad Yaasin magu horta ma soo noqday xildhibaan
haddaanu xabad xabad idin jarjara haddooda idin jarjarin xaa idin leeyahay ani kiika soo horjeeda iyo kiika dabannacm leeyahay oo idin jarjara faa'iido haddii laga helayo yaa muddey faa'iido ka heli lahay farmaajo ma taqaanaa gardarada oo watay ugu markaati gudaaye muxuu ahaa haddii abaal oo ma taqaanaa oo dad laiskugu galayana cala jaab ku jira abaal heli lahay oo saa ogaata loo gala marka waxaan idin leeyahay wiyow ilaahay hadiin naxariisto wax kale idin dhihi maayo minaa askari laheedeen iyo minaad sarkaal laheedeen iyo minaad siyaasad laheedeen kulli waa niila kala furfuray asaa niila kala iibsaday nabad allah idiin yeelo aniga halaas maana hala kale mawatee maca salaam dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.